Charlie, sorry. Gabriel. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داو ديال سودا وادا ولي وحان كجرنا مال مهي عيدة سومالي دانا وحان فيلياه انسي وانسان لوادا عيدي محاد كوكتاهي ان حافدة اسلي سوق وين اما مول كجالو ان اي سويرارين توغو حالكاسي او ايكي جيستين داع حدبا حمتي انتين لأك اي نمان كاسي اي قاتين نمان كي حاجي كودن بيين arrimaasi iyo kuwo kale ayaa insha allah halkani ayaynu kusoo gudbin doonaa balse haddii aad ku cusubtay jaalanka subscribe like share intaba waa inoo muhim ayaynoo saar haddii intaasi aan kaga soo laabano xaafadda islii magaalada nairobi maalmihii ciidda hadda aan ku jirnay weliba maalinka u horreysay ee ciidda aheyd sida caadiga ahna ah maalmaha markay ciidayaan dadka muslimiinta ah in suuqa iyo dukaamadu in ay yihiin fasax oo ay xiran yihiin weliba suuqaqa waaweyn ee mataqaana xaafadda islii inta badan maalinka ciidda maalinka horeysa ayaa awaamir la siiya in la xiro balse waxaa mataqaana meesha ku jirtay in laba nin oo ka mid ah dad suuqa imaan jiray ka ganacsan jiray weliba waxa loo yaqaanaa mukaatiga amaba rootiga iyo mataqaana ayay wareejin jireen xataa waxaa la sheegay qiimaha ee maalinka ay heli jireen oo ah $12 amaba $1,200 wax yamaaniki iyo mataqaanay ka heli jiray meesha ayay faa'iido marka aan saalaynahay waxaan kasoo xiganay waaxda dambi baarista ee dalka marka waxaa dhacday in nimanka iyaga ah ay suuqu ay weydeesteen meelaha laga soo geli karo meelaha uu ka dabacsan yahay iyo meesha qofka mataqaanay lacagta dhiganay wuxuu dhan mataqaana way fiirsadeen waayo waxaa weeye dad meesha ka shaqeynayay in badan joogay garanayay waxa meesha ka jiro marka maalinkaas markii suuqa dhammaan moolashi la xiray yaa waxay sameeyeen moolkan waxa uu ku yaalay foorka waa ay soo galeen weliba kaaga daran nimanka iyaga ah haddana ganacsatada ahaa ee ganacsada yaryar ee aad soo koreysay waxay haddana wateen hub oo dad hubaysan bay mataqaanay ayay ahaayeen waxaana lagu gartay inay hubaysan yihiin markii meesha ay soo galeen oo ay bilaabeen inay dukaami inay dhacaan iyo bakhaaradii yaa waxaa arkay raggii waardiyaha ahaa ee meesha joogay raggii marka waxay waceen guddigii suuqay wacdeen iyagana ay u sheegeen meeshan ragga ku jira iyo waxa ay sameynayaan taasaa waxay suurto gashay marka in la waco booliska bangani loo yeero iyaguna mataqaana meesha ay imaadeen kadib markay arkeen in meeshii booliis yimaaday xaaladdu adag tahay aysan ka bixi karin yaa waxay sameeyeen marka iska caabin waxay la soo baxeen hubkoodii halkaasi oo weliba ay dagaal ay kula galeen booliska mid iyo kamid meesha lagu dilay midna isagoo dhaawacay iyo mataqaanay iyuu baxsaday marka rag hubaysan oo doonayay in mataqaanay dhacas badheerka ah inay geystaan iyo mataqaanay yay ahaayeen arrintani ayaa mataqaanay waxa ay daba socotaa waa amni darradii maalmahan dhexdan ah ee ka jirtay qeybo ka mid a mataqaanay xaafadda ee laga soo sheegayay iyo mataqaanay daba socotaa kuwaasi oo mataqaanay ugu horreeyeen mootooyinkii muxuu abaabulnaa dadka mataqaanay dhacay marka mootooyinka intaasoo mootaan ka sheekeenay oo dadka mataqan taleefanada ka difayay iyo kuwo kaloo iyaga intay xaafadda imaadeen iyagana si toos ah dadka u dhacayay yaa mataqaanay yaa jiray marka kuwa iyaga ah inta badan waxba laga qabtay waxna mataqaanay weli weeyo markii kolley dilkoodii u batay waxaa la diray hadda intaan ar garanayno ilaa 3 qof yaa mataqaanay yaa dhimatay inta aan naqanay oo kuwii mootada mataqaanay watay ah oo meelo kala duwan mataqaanay dhib lagu geystay iyaga laftooda dadka ilaahay mataqaanay ka shaafiyey waxaa kaloo ay kasii horreysay afduubyada kala duwanaa ee iyagana gabdhaha soomaaliya mataqaana loola kacay cabsi fara badan oo markaa soo fuusaartay soomaalidii dalka ku noolaa weliba islii markii laga soo tago superbowerkii superbowerk waa nimankii dhibka badnaa muxuu ahaa amniga xaafadda islii khalkhalka geliyey ilaa la yidhi xaafadda la iskuma hallayn karo oo ay noqotay xalad galeen waayo habeen iyo maalin qof xaafaddaas dhex maro ayaa mataqaana yaa la waa ilaa markii dambe xataa ay dhacday in xildhibaanada kasoo jeeda gobolka waqooyi bari weliba markaa iyada uu ahaa majority leadergi uu mataqaana u ahaa aadan barre ducaali iyo xildhibaan kabakunji dhammaan intay isku tageen
ay xaafadda ku qabteen shir weyn 2014-kii markaan ay kaga hadlayeen amniga xaafadda Islii loo soo celin lahaa, iyagoo markaasna cabasho mataqaan laga qabay wiilashii yaryarka ee Soomaaliyeed ee kacay ee dadka dhaca u geysanayay. Adiga arrinta agad ahayd dowladda markii loo gudbiyey iyo booliskii yaa waxaa dhacday marka in xaafaddii la keeno rag Soomaaliyeed oo ciidan ah ka howlgalo suga xaafadda amnigeedii. Raggii sidii bay mataqaan ugu howlgaleen, ragga iyaga ahaana markay arkeen nimankan iyaga howlgalka sameynayaan waxay noqdeen inay kala firxadaan oo nin kasta iyo meeshi uu tegi karo marka iyada eh naftiisana uu ku aaminayo in mataqaanayo uu tago una u cararo. Marka waxaad garan kartaa xaafaddan iyada eh ee Islii inta uusan imaanin xildhibaanka Soomaaliyeed ee hadda joogo Yuusuf Xasan, ka hor waxaa jiri jiray niman yiraahdeen Mungiki iyagana oo dadka dhac u geysan jiray habeen iyo maalin. Waa rag madow eh mataqaanayo xaafad u dhow xaafad Islii iyo mataqaanay ka iman jireen meel yar madaari ay kasoo bixi jireen, tuugo waaweyn mataqaanay ahaayeen, dadka way leyn jireen, dhibaato fara badan mataqaanay geysan jireen. Laakiin alxamdulilah markii uu xildhibaanka uu asaga uu qabsaday wuxuu bilaabay marka inuu shaqadii mataqaanay loo idmaday weliba amniga inuu xoogga uu saaro Soomaalida mataqaanay si ay u helaan meel amni ah ay ku ganacsan karaan. Laakiin markii waxa ka hoos dilaacay markii nimanka super powerki iyagana yaa markii bilowday markaasoo marka asaga uu dalbaday in loo keeno ciidan Soomaaliyeed isfahmayaan bulshada, waayo bulshadan iyada ah dhibka mataqaanay geysanayso dhalinyarteedii waxaa fahmi kara kaliya marka qof Soomaali ah oo iyaga la jinsi ah la luqad ah meesha galaana mataqaanay garamayo. Taasina markii la sameeyey waa tan lagu guuleystay. Marka hadda xataa xildhibaanku waxyaalaha uu sameeyey waxa ka mid ah dhacdooyinka hadda dhacayo markii saa u dhacaan qofka u horreeyay ka hadla ee cambaareeya mataqaanay weeye. Hadda markii hadda moolkan ay galeen nimankan dhaca ay geysteen waa ka dhidhiyey oo wuu sheegay si wax u dhaceen iyo meesha wax ka dhaceen iyo ragga mataqaanay wax geystay inta mataqaanay waa ka hadlay. Marka keliya waxaa la doonayay marka waxaa weeye waa garab istaag ummadda Soomaaliyeed weliba gaar ahaan dadka xaafadda Islii in mataqaanay iyaga laftooda ay qayb ay ka qaataan amniga, oo markay arkaan wax amniga dhibaato ku ah in markii mataqaanay la wargeliyo meesha u dhow ee boolis mataqaanay uu joogo iyaguna si degdeg bay mataqaanay u imaadaan iyay howlgalkooda oo qabanayaan raggaasna lagu soo qabqabanayaa sida haddaba mataqaanay la sameeyey. Haddii hadda mataqaanay intaan la wicin booliska iska geli lahaayeen nimanka waardiyeyaasha iyaga lagu dhawaa mataqaanay la dil lahaa meesha ayada mataqaanay maxay imaan lahaa in dhibaato loo geysto. Laakiin hadda waxa dhibaato loo geystay waxa weeye waa raggii dhibka waday dhaca geysanayay, taasina sharaf ay mataqaanay noo tahay maadaama markasta oo amnigeenna lagu soo xadgudbo aan helayno dad mataqaanay marka iyada ah xabad u garaacdo oo istaago mataqaanay kana hadlana. Kulley waaxda mambaarista lafteeda mataqaan arrintan iyada ah way ka hadashay, laakiin amnigan wax uu khuseeyaa wax ka qabashadiisa waa innaga dadkeena Soomaaliyeed, waa in innagu tuugada aan farta ku fiirno aan iska qabanno. Xaafadda waayeen dambe amnigeeda aad buu mataqaanay u fiican yahay, wax dhibaatana kama jirto, waa kan habeen iyo maalin kasta meesha u doono uu mataqaanay u marayo. Laakiin waxyaalahan yararkan uu soo dhex gabanayo waa in aan si wadajir ah aan wax uga qabanno. Dawadiyaal, waxaa intaas aan ku soo kubayaa barnaamijkan. Intaan barnaamijkan kan xukulmayno nabadiido.